السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان سلامي دا وضيال صاحبي يال دمان ارددا كوحران جنال كهاجة اكاديمي مالك سدوني دا على ذلك تشوفتاني حلوك السعودين تاي كسود ويدا هاجة اكاديمي هويقة تعليم تكنولوجيا دي وهرمرين تا عدميقة وحان داع ذاك قجرنا كورس كاني ميكروسوفت وواد ومكبرين اني هابكا قرال كرلو السميه عشر كيسي كوري وحان كسوا قادني اريدان كون مقطئ هوري شاف ديل انترفيس كان يقاب قادو استعمال كرتو اي سيدو كلاسا اوسو كعين كرتو مايكروسوفت اوفيس او ديل اوسو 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 مال اوسو داران كرتو ان عشر هزدا سو فهمتي او اتفضا وتي عشر ان واحد كو فدانيا وا فهميسا واخا لغا هادلايو بس هدي عشر كلا سو سو دا وحنا دا كفهم سنين حلقه يا بينك كو ادكاتو واخا هاد ان كهادلينا ما انت واحد برنينا كاستمايز كو اكسس تول بار خاب كاد خوغا بدلي كرتو اي غلغار كاغا دغدغا تول غلغار كدغدغا اه اي كو ليهاي مايكروسوفت وورد waan horay u soo baranay oo halkan kor ka muuqdo qaybtan kor ku yaala oo ah falaartani ku jirto oo halkana sida xog badal leheed ayaan u soo baran xog dar leh uga jar leheed waxna uga badal leheed asaga ayaan ku baranayna waxaan baranayna kala file tabka oo qaybtan aan baradona waxa idin ay tahay waxaan kala baradona home tabka oo qaybtan hada markaan noo doorno taaganahay sidoo kale clipboard ayaan doorado baradona oo waxyaabaha meelaha ku jira waxay yihiin hadaba casharkan hor ugu galayna customize kuga access toolbar oo ah ina digarkaaga haa aan tool kan gargaar degdeg ku ah aan deegal ku reey si fudud aad xul ugu heliisid waxna ugu shuban karto ugu darsan karto qaabka aad u isticmaal markaas aad ugu xog bedel lehed oo aad ugu admanid kareey lehed weeyaan ugu horeyn waxaan sameynayna horta inaan sameyn karno haday la ku reeyahay in move the ku access toolbar inaan dhaqaaji karno oo meesha hadda ugu joogaan ka bedeli karno ku askanay aan ku aska dahar u soo barto waa mid halkan ka muuqda bal mar sidee meesha looga saaray marka the ku access toolbar can be located in one of two places laba meelood oo qor ayaa la dhigi karaa oo lagayn karaa labada meel maxay tahay horta marka hore aad fiirinay aad u jeedo halkaan aad u jeedo wax ka muuqanaya up left corner ayuu ka muuqanayaa fetal barka dhanka qaybta bidix ayuu kore ayuu ka muuqanayaa waa default location kiisa ama meesha asalku yahay markaas uu joogo marka bilow da raybun ma geli kartaa raybun hore aan barano raybun waa baaltkan waa qaybtan halkaan ayaa loo yaqaan raybun marka bilow da raybun kan hoosta ay geyn kartaa oo adiga ayaa xor ah sidee loo geynaya marka su'aashu waa taas aan rabnaa ka jawaabno You can move the location of access of GUI access toolbar from one to another. Adoo meel ka qaaday meel kale ayay geyn kartaa. Maxaa sameynaysaa? Click customize ee hadda ku riyo GUI access toolbar ay ku dhufanaysaa and list. List ay waxa ka dooranaysaa markaas soo ku soo bixi doona. Click oo ku dhufanaysaa markaas show below the ribbon. Ribbon courses ay gatoos. And also sidoo kale you can move the location above the ribbon ribbon korkiisa aad u xeelin kartaa adigoo ku dhufaday ku dhufanaya customize ku gasto toolbar kadibna markaas aad la kuuriyo click siinaya haday la kuuriyo above ta markaas aad la kuuriyo ribbon bal intaan aan sameyno marka sort marka hore ku gasto toolbar kan waa midkan qaybtan yarta halkan ka muuqanaysa si markaan xog bedelno ayada aan click siinayna kadibna waxaan sameynaynaa halkan hoos aan options ka meesha yala hoos soo soconayna marka falaartan click siyo arrow gan click aan siyo waxa ay soo baxaya companies ka faraha badan leh halkan hoos aan soo aadaa meesha waxa ka muuqda show below the ribbon oo ah ribbon course ee soo midkan ku arkayno ah show below the ribbon asaga aan click siinaya kadibna halkan hoos ayaa la keenaya oo qaybta hoos ayuu iimaanaya oo waa kan halkan ayuu joogaa aanan labada waxba ku darsado si ay maarto u soo muuqdaan aan hadhow aan baranayaa sidii wax loogu darsaday qaybtan hoose ayuu yaalaa oo waa halkan iga muuqda haddii aad u jeedo haddii la ku gooyay ribbon course ayaa laga tusay si aan ribbon courses ugu celsho customize school ku kulku aan taageero ku wasto bar ku dhufo kadibna click show above the ribbon ku dhufo oo hadana aan click siyo hadana maxay soo baxay halkan hoose dan soo aado show above the ribbon ayaa soo baxaysa click ayaan siinaya meeshii ay lagu celinayaa intaas ina isla fahmayaan filaya oo sida location kan wada qaadi karo hoos aan u soo gudbo halka marka waxa lagu yiri node ogow and that you can set commands in options arrinka halkan aad ka sameysay meel kale waxa ka sameyn karto ah inaad tagto file oo kan oo file aad tagto kadibna options ka doorato kugu access ka doorato kadibna haday la kuurin yahay kugu access marka ka doorato toolbar ka below the ribbon aad check saarto markaas jack kugu access toolbar below the ribbon aad check si saxiiso otherwise haday ka soo noqotana and check si lagu leeyahay union vice versa axsiga ay ku sameysmo balayadan isla fiirino waxaan tagayna haday la kuurin yahay waxaan tagayna qaybtan oo file kan ku dhufanayna kadibna waxaan tagayna qaybtan hoose options ku qoran tagayna kadibna halkaan waxaan ka dooranayna quick access toolbar aan ku dhufanayna kadibna halkaan imaanayna hoose meeshaas wax kaga muuqda show quick access toolbar below the ribbon ayaa kaga muuqda hadan click siyo kadibna okay aan iraahdo qaybta hoose ayaa la keenay oo waa kan halkaan uu yaalaa
si aan arrinkaas uga noqdo oo u sameeyo otherwise aan u sameeyo otherwise aan aan daily courier face words aan u sameeyo ama axis aan u sameeyo waxaan ku noqonayaa failka kadibna waxaan tagayaa options kadibna waxaan ka dooranayaa si dooranayaa kuugaas toolbar kadibna waxaan dooranayaa daily courier halkaan aan jeegta ka qaado aan jeegayaan leeyahay kadibna okay ayaan arkaa face words tag kadibna markaa reema ka tagtid markasta maxaa rays maxaa dhaysa always always waxaad oranaysaa daily courier always waxaad oranaysaa markaas always click ok markaas hawsha dhameyso click okay okay baad ku dhufanaysaa click okay okay baad ku dhufanaysaa hagaag intaasna waa intaas oo meeshan ka dooro karno add command marka waan ogaaday sidee marka bal command ama amar cusub ama hawl rabaan aan qabsado oo fudayn aan rabo aanan qabsado ama aan rabo inaan si fudud u helo meeshan sidee ugu darsan karaa marka add command ku access toolbar ko waxa lagu leeyahay click waxaad ku dhufataa customize kuugaas toolbar haddii uu yiraahdo waa fallaadhaan yarta ku dhufa fallaadhtaas ku dhufanaysaa from the arrow guys kaga dhufanaysaa arrow guys kadibna check aa lagu leeyahay marka daily la kuuriyo from the list the one you want midka aarta markaas list ee kuu soo baxaya ka dooro balan fiirino halkan ayaan ku dhufanayaa click aan siinayaa kadibna safe ayaan u baahanahay click aan siinayaa halkan ayay soo gelaysaa haddaan korgeey safe ayaa ii saaran halkan aan imaanayaa haddii la ku xun u baahanahay draw table halkan ayaan soo gelinayaa waa kana oo table drawga aan ku sawiro karo aan adeegla kuri intaas kalan samaysta aan qoraal u geysan karo markaas hagaag taasna waa sabal waa isla fahna ayaan filayaa taasna waa isla fahna ayaan filayaa taana waa isla fahna ayaan filayaa okay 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 marka haddaad u baahan tahay sida ayaad isaga qaadaysa haddaad u baahan tahay sida aad mid kale ka sadex samaysan kartaa mid kale ka sadex samaysan kartaa yacnii waa arki doonaa insha allah waa baran doonaa mina la kariyin balqaabka haddii la kuuriyo loola macaamiltamayo kuwan waan baran doonaa hadii ilaahay insha allah hagaag oo wax noo soo socda ka hor dhici mayno hagaag marka kuugaas tumaan wax ku darsado options halkan yaala redo aan ku darsan karaa oo ah aan hore usoo baray redo waxay tahay undo ayaan ku darsan karnaa haddii ilaa ugu hawsha hadda qabatay soo celi iyo hawshii hore oo dhacday yacni dib u noqoyo hore unoqo kasoo noqo kusii noqo ah macnaha waxaa kaloo spelling grammar ama spelling and grammar ayaa ku darsan kartaa print view ku darsan kartaa waxaan adigaa ku darsan kartid marka haye balan hoos aad waa sida ugu darsan kartid halkan hoose marka fiiri remove command manaa command ka saaray maxaan samaynayaa click wax ku dhufataa loo customize aan delic access kuuga access toolbar ku dhufo from the arrow ka ku dhufo kadibna waxaa samaynaysaa aan check from the list haddaan waxaan rabaynaa aan do ama redo aan dib u celiyo click aan siinayaa kadibna redo aan check ka qaaday aan check aan leeyahay kadibna way iska baxayaan ayagada oo sidaas ay meeshu ka dhammaanayaan hagaag if the command haddii marka mar commandigu is not in the list listiga haddii isu ku jirin ka warran oo commandiga aan u baahnaa inaan ku darsado use listigaan ku jirin maxaan samaynayaa marka ayada okay waxaan samaynayaa marka si aan commandiga usi helo customize kuugaas toolbar ku dhufo kadibna more ka dooro more command iska dooro in the adee la ku reduce commandis marka la joogo from the list click and command is not in the ribbon marka ribbonka midka aan kuugu jirin markaas oo meeshaan ribbonka aan ku ool ama aan ku oolin adee la ku listiga aan kuugu jirin markaas aad ku dhufanaysaa aad soo dooranaysaa kadibna waxaa raadinaysaa markaas adee la kuuraya find marka command is not ribbon marka waxaa raadinaysaa adee la kuuraya midka aad markaas u baahan tahay aad raadinaysaa xarin find the command in the list ka raadinaysaa kadibna click add ayaad dhahaysaa kadibna ku darsanaysaa balan baraadkii sal fiirino waxaan tagayaa halkan kadibna waxaan tagayaa more command meesha ku qoran tahay kadibna halkan ayaa imaanaya quiz toolbar ayaan joogaa kadibna halkan juice meesha ku qoran tahay daily courier command from ayaan tagayaa kadibna kan aan u baahanahay ayaan meeshan kasoo raadsanayaa haddaan cut u baahanahay ka war amaan cube u baahanahay amaan define new line number u baahanahay amaan delete command u baahanahay amaan draw table u baahanahay ama aan daily courier yahay font u baahanahay mid allaale midka aan u baahanahay ayaan hadday la kuuray meeshan kala soo baxay tagas box daan u baahanay table daan u baahanay style daan u baahanay spelling garan doobu dhammaan waxyaabaha tabiskaas ku jira halkan ay ku jiraan iyaga marka midka aan u baahanay tusaale waxaan u baahanahay new a kalaan u baahanay new waxaan new waxba ugu jira tusaale waxaan u baahanahay hadday la kuuray ay open one keeda xagga mid aan xagga keenay ayaan rabaa waxaan u baahanahay tusaale ahaan hadday la kuuray ay midkan ay ku qoran tahay shape ayaan u baahanahay tusaale shapes ayaan u baahanahay shapes aan dooranayaa markaan doonto kadib add ayaan dhahayaa marka aad ilaada halkan ayay kasoo muuqan doonaan oo customisku iyo toolbar for all documents ay kasoo muuqanayaan marka aad ilaa aad markaan ilaado halkan ayay imaanayaan okay dena okay ayaan leeyahay kadibna waa kana shaybiskii meeshaan ayay igu soo darsameen waa sidaan ugu darsan karaa markaas dee la kuuraya mid kale aan ugu darsan karaa markaas okay marka tipkan fiiri marka if you can't find the command you want to on the command list that ka heli markaas oo midka aad u baahnayd markaa aad meesha ka helin
نظرايبونك ليستيا كوغو جيرين تراي سيتين جوس كوماند فروم اول ان ات اول كوماندز marka doorato isku day اول كوماند maxaa lagu wadaa hadda meesha hadda ku noqdo kadibna aan tago mo command kadibna aan tago deelo ku halka markaan joogo hadii meeshan aan ka waayo mid kaan u baahno oo damcan ay ugu yaraadaan ma ka waayo halkan ayaan farta gelinayaa falaadhaarta kadibna meeshan ayaan waxaan leeyahay marka all command ayaan leeyahay dabcan waxa uu jeeday markaan trade ay ka bateen hoos scrollku aad scrollku dheeraaday ina hoos marka u raadi wax badan ayaan helayaa marka mo ayaan helayaa marka meeshan ka wada baxayaan helayaa markaas okay marka aad heshana kelig ay seenaysa kadibna deelo ku ruuyaa dishinada dad baan tafad saan kelig ay seenaysa kadibna add ay runaysa kadibna okay ay leedahay okay and halkan fiir marka you can add a command using option tab adigoo option tab isticmaalayna waa ku soo dari kartaa sidee ugu soo dareysa marka and option tab ku midka aan ka soo doornay aan ka soo doorinay data and fiir waxa lagu select file file tab dooro option ka si dooro kuwa ka si dooro then hadana waxa lagu deelo ku ruun yahay and in the juice command is from the list and click command not the rebel command iga markaas marka midkaas aad deelo ku ruunayaan u baahan tahay ku darsato meeshaas aan kuugu jirin ay ka soo dooranaysa in the juice command from the list ka ku jiray markaas hadii marka find waa raadinaysa markaas marka list aad hesho marka command iga doorto kadibna list aad raadinaysa marka raadiso kadibna add ayaa soo oranaysa waxa sidaa dartan kiriga ay kan leedahay kadibna options ayaa tagaysa waxa sidaan arkaynay kadibna wax ka dooranaysa deelo ku ruunaya kuugu access toolbar ay ka dooranaysa kadibna meesha aad ayaa lagu keenaya oo mid kaad u baahnaa kirka dhaysa kadibna sidoo kale ugu darsanaysa waa way kale ugu darsan kartaa markaas okay and remove from command from the kuugu access marka sidee marka aad command kaga saaraysa si kale looga saaraa ma jirtaa ha select command-ka dooro and remove de adoo halkan jooga markaas command-ka dooro kadibna remove ka si marka tan waxa la socotaa intan waxa la socotaa kor ayaa la socotaa qaybta kor ayaa la socotaa qaybtan kor ayaa la socotaa qaybtan marka halkan ayaa laga rabaa markii inaa haato tipka markaas ugu wuxuu ku sheegaa marka hadii laga waayo isla si hadis la kiya dertaan oo kala weeyaan hadii laga waayo inaa markaas deel la ku ruuyo aan sameyn karo markii aan ka waayo halkan inaa sameyn karo marka deel la kurgo isla ku farka dibna aan meeshan all command dooro karo ay ku sheegayaan waadaa aan fast option ka soo galna aydan heli karo okay mid ku xigta wuxuu ku leeyahay markaan rabo remove inaan sameeyo marka maxaan sameynayaa remove markaan rabo inaan sameeyo remove command from the queue markaan rabo inaan sameeyo maxaan sameeyaa select command-iga ayaan dooranayaa and sorry ki kale ayaga baxay and command-iga ayaan dooranayaa command-iga marka aan doorto kadibna waxaan sameynayaa hadii la ku ruuyahay and laba ma kana command-iga marka iga baxaan kadibna waxaan sameynayaa hadii la ku ruuyahay marka waan dooranayaa markaas oo waxaan dooranayaa select command-iga aan dooranayaa kadibna remove aan la sidee u dhahayaa file option ku noqonaya hal mar option baan tagayaa kadibna kuwaasan dooranayaa kadibna halkan ayay ii soo gelayaan soomaa wax halkan ayay ii soo gelayaan shapes ma baahna tusaalaha dartaan oo kale meeshan ayaan deel ku remove siinayaa xagga way ka bixi doontaa oo haddaan hadda iraado okay iraado meeshan way ka baxday xaggan kuma arki doonaa haddaan xagga iraado hal mid aan kugu darayo yar oo halkan aan ku jiraa mar marka halkan joogo ax ii dooran tahay oo halkan aan joogo fallaadhan yarta fallaadhan fallaadho yararka waxay ku siinayaa midka aragta inaad kor mariso salaan hadaan rabo inaan kor mariyo deelo ku ruuyaa quick print aan kor mariyo keliga aan siinaya isaga ayaa kor ii maraya kuwan kun ugu koreya iyuu noqon doonaa marka oo midka u geysaya iyuu noqon doonaa geeska xiga ayuu noqon doonaa sidaas ayadana waa sidaan u habaysan karo markaas marka on the right marka la joogo click the appropriate tab group ku dhufo display the commands from the that you want to add markaas midka aragta inaad markaas ku darto ayaad sameynaysaa marka markaas aad ku darsanaysaa kugaas ku darsato kadibna right click ku wanaysanaysaa and then click add baad kugu add baa sida hadda arkayn add ku dhufo kuwa kadibna kusoo darsan leeyo short menu soo arkan kugu soo darsamaya marka add tiraadaba oo option tagto kadibna deelo ku riyaa ka doorato mid kama ku dhufato soo short menu ah oo mid yaro menu isagoo ah ayuu kugu soo darsamaya marka add tiraadid soo short menu ayuu kugu darsamaya halkaas markan okay iraado daba kaasa xaggaas ay ka soo muuqanaya soo icon xagaag haddii arka ku dhibaydan arkan calamaran soo koobo halkan ay ka raadin karto oo kaga darsan kartaa ala hal kul hal mar dan soo koobo ku darida mana kelig siido inaad halkan kaga darsato haddaad ka weydiin ama command tiraado haddaad mo command imka tiraado aad mo command ka cusleysato inaad file option taabato kadibna deelo ku riyaad option ku dhufato kadibna mar halkan kaga darsato aad kan doorato intaan kaga darsato markaas intaas weeyaan waxa dhana meesha deelo ku riyaad okay aan ka soo gudbo file tab muxuu yahay marka file tab you can find in the file tab file tab akiri karta marka mo options aad heli karto option fara badan marka sadi zeefi iyo dugmintiina dugmintaga safe garayso kale open new dugmintiina dugminta cusub furato kale close inaad xirto dugminta iska xirto dhamaantiis inaad openin recent dugments dugmintiidii ugu dambeeyay isticmaalid aad furato kale options aanad deegaan ku noqon kuwa hadda isticmaaleen ahaa printy and so on iyo waxyaabo kale oo badan ayaad ka helaysaa markaas
agaas hadaan ha martagto korkiisa tagto oo halkan tiraahdo waxaa arkaysaa safe dugmintaga safe garayso safe as oo adigoona dugmintaa safe garayso magaca ula baxa open oo ah fur dugmintu cusub haddaan ku dugmintu cusub furaa laleeya waxaa lay geynayaa qaybta mimiriga deele ku runayaa qaybta dugmintayaasha kuysin halkan ayaa lay keenaya kadibna dugmintayaashan ayaa la tusaa mid furaa ayaa lay leeyahay haddana markaa oo ay kala hadna open aan lahay oo soo furma dugmintigaas markaas iyo sidoo kale haddii la ku runayaa close oo iska xir ah information recent oo ah kuwii ugu dambeeyay markaas aad ka shaqeynaysa wadiisa ka shaqeynaya buugga photoshop ayaa u horreeya oo hadda qoraya isagana insha allah aan noqdo insha allah isagana waa arki doontaan iyo waxyaaba fara badan oo kale ayaa meesha ku jira inaad dugmintu cusub furata ku jirto new tirado oo mid cusub kuusoo furmo haddii la ku runayo new adaa ku dhufsaada aad new iraado dugmintu cusub furo oo dibalaanka space inaad mid cusubana doorinaysa markaasna fara optioniska ayaa lagu siinaya hadaa mid balaanka ku dhufsaada balaanka aan iraado haddaan balaanka yaraa mid cusub ayaa lay furaya oo boos cusub ayaa lay keena oo is waxba ku qoreen halkaan da arteen dugmentiyasha saddex ayay noqdeen oo way bateen oo markaas adeela kurin mid cusub ayaa soo galay hagaag halkan waa printigii safe and sendy helby optionis iyo waxyaabaan exit oo ka baxa iyaduna ah oo kalows lamid camal ayaa marka meelaan ku arkay iyo kuwan kaloo dee brimishing ay waxaan insha allah gadaal dambe ayaan kuwan ka baran doonaa bidnal cream okay home tabka isagu muxuu yahay home ribbon am home tab is where you can find mostly editing tools for your text wa halka inta ugu badan haday editing tools ka aad ka helaysid qoraalkaaga ama textiga qoraal textigaaga meesha aad ku edit garan lahayd tools ka ugu badan isticmaala meesha aad ka helaysid marka to use marka the home tab the tab sida tabkan u isticmaasho you have to write text when you text qortaan your work area-dan waa text kugu qoranaya marka afdaanta kadib marka you can use isticmaali kartaa digital tools ka marka aad u baahantahay halkan ka ku taxan home ba jooga tool-kan ku taxan marka sidee la ku reebo isticmaali kartaa home ribbon-ka ka isticmaalaysa kuwa ugu horeeya marka isagaan soo gelayna insha allah kuwan xabad group ayaan u baran doonaa group-kan mar ayaan baran doonaa sidoo kale kan group ayaan u baran doonaa group-kan mar group ayaan u baran doonaa wajada group ayay u samaysan yihiin mid kasta group ayay u samaysan yihiin tago kan group ayay u samaysan yihiin wajada group halkaana group mid kastana group magac ayuu leeyahay mar group ayaan baran doonaa group kowaad marka waa kana home qaybta sekond group kowaad okay aan galna marka groupkiisa muxuu yahay waa clipboard ayaa loo yaqaanaa groupka group-an ama clipboard group ayaa loo yaqaanaa marka inta clipboard group dheeraar waxaa jira marka same tools aa jira markaas oo such as copy sida copy oo kale cut paste and format printer ayaa jira okay marka waxaa sameynaysaa hadday la kuuranayaa bal sidee loo isticmaalaya marka copy and cut sidee loo isticmaalaya marka copy and cut markaan rabeen aan sameeyo to copy your text okay you have to select or highlight waana si aad qoraalkaaga u koobiyeysto copy your text you have to select waana doorata ama highlight garaysaa dan kadibna select copy aad ka doorata from the home home taa ka doorata orama aad sida control c aad keyboardkaaga qabata marka you can do waa samayn kartaa cutna sidoo kale waa samayn kartaa iyadana iyadoo control x aad qabanaysa ayaa samayn kartaa iyadana iyadoo control x aad qabanayso iyadana samayn kartaa bal laakiin daa waxaa jira different u dhexeeya jira copy iyo kaga dhexeeya jira muxuu yahay differentigaasu marka la joogo copy action marka la joogan copy action tagastigaaga not removed lama saari doono meesha dhan lagama qaadi doono laakiin work area-da lagama saari doono laakiin marka la joogo cut action your tagasti will be removed waa la saari doonaa meesha waa laga tuuri doonaa aha mar aan qayb cusub lko aan bal soo doorano new halkan aan tagno new aan soo furano mid cusub oon halmar ku baran aan kubaraadkeeno okay tusaale marka meeshaan ayaa haddii la kuuraya qoraal ku qornaya oo tusaalahaan qoraal aan ku qorto meeshaan haddii la kuuroon yahay aan meeshaan qoraal ku qorto waxa harta iska qoran kartaa markaas adigu haddii la kuuroon yahay waxa harta iska qoran kartaa markaas waxa harta markaas iska qoran kartaa intaan qoro intaad wax harta iska qoran kartaa markaas intaan ayaa iska qorata tusaale ahaan experience grammar-ka iyo qaladkan da arkaysid aad aragtid oo kale grammar-ka garamaraha luuqadda ingiriiska saaran computer ingiriis ku shaqeeya marka wax meesha ku qortana ingiriis marka waxaan ku baranaynaa cashar cusub ayaad kugu qoran lagu yidhi marka copy markaan samaynayo cow inaan select maxaan ka wada inaan left kila qabto kadibna muuska aan ku jiido oo aan geeyo marka waa doortay intaan way i dooran tahay marka halkan waxaa intaan way i dooran tahay iyadoo i doorana waxaan samayn karaa marka waxaan tegayaa koobi ayaan tegayaa koobi markaan iraahdo waa sidaa marka koobi ira waa sidaa hadda marka aan socalman cashir sharaxaad aan ku noqdo kii kale marka koobi markaan iraahdo marka inaan baas iraahdo qasaba marka ilaa koobi aan soo yari kadda waa ku noqonaa koobi aan soo yari inaan baas sida baas loo dhahayo baas aan fomaad bent marka iyadoo aan baranno fiirino
what you did copy marka copy sameeyso copy tagis a sameeyso or ama cut your deal current you need markas ama cut sameeyo you need how about based now to other place marka to do so sameeyso sidaas deal current ya click where you want marka to paste mesh arat markas in adapt deal current ya click sineysa and then select paste door mar from home ta ka toro ama control feed markas aan ku noqono dugniintiga ni kala mar inta waa wada waasiga copy ay tahay marka halkaan ayaan deal current ya imaanaya tusaale ahaan kan imaanaya meeshaan de halkaan ikeen halkaan oo kale aya meesha marka kaasa kan laga qaaya ayaan rabo markaan dhigto salaaha marka aan leeyahay halkaan ayaan tagaya kadina xoranaya paste ayaan oranaya paste markaan iraado waa la dhigay waa kana marka een ama waxaan sameey karaa kale hadii aan sidaas aan ka noqdo hal mar aan iraado redo oo meeshaan redo aan soo gashto hal mar meeshaan ay soo galay deel kuuray redo iyo gali hadaan saan iraado aan redo aan dhinac ay soo galayse aan do iyo gali hadaan marka sidaan iraado oo sidaan hadda control v hadaan qabto keyboard-kiigana waa dhigaya waa taasa een qabka habka loo saddexaad loo dhigaa jira kuma aanan darin meesha waa inaad click tirada kadibna aad paste meeshan ka doorato oo paste gaas ka doorato idana een kada idana kada maxay tahay kan dhan ayaan rabaa meeshan ka qaado waa dooranaya kadib markaan doorto een waan dooranaya kadib marka aan doorto gabi ahaantiisa oo move-kan ku jiido kadibna waxaan leeyahay cut ayaan leeyahay cut markaan iraado waa kan farqiga aan kuu sheegay oo aan kula farqayo dhexe remove baa lagu sameey doonaa waa kana waa remove gareeyay marka oo meeshan ku sharaxay hada waa kana marka you are text will remove hada dad cut sameeyo waa remove gareeyay textigaag marka asagana si lamida waa soo qaadaysa asagana halkaan oo kale ayaan rabaa inaan dhigto ama halkaas oo kale ayaan rabaa inaan dhigto meeshaas kan rabaa dhigto ama halkaas oo kale rabaa inaan dhigto kidina meeshaas markaan aan joogo ayaan waxaan leeyahay hadii la ku run yahay paste paste ayaan asagana leeyahay hadaan control c iraadana sida control c control x naad sidoo aan isticmaalaa idana horaan soo sheega aan ka soo gudbay intaas een basic waxa la garanay marka format balan fiirsho marka format barinta waxay tahay use format marka waxa uu isticmaalaysa to and for make ina sameeyo marka stand deal la kuuro imagine to make the and to make the meshes to make marka ina sameeyo same editing your text wixii aad qoraalkaaga ku sameeyay ina sameeyo markaas qoraalkaaga waxaad ku sameeyay qoraal ka hore waxa ku sameeyay kan ina ku sameeyo ay meshan loo isticmaalaya marka adeen ku fahansiyo een dibi nooga imaada laakin bal aan ku fahansiyo een taalahan qoraalkan qaybtan koowaad ayaan sidaan u qabtay halad ayaan saartay kadibna meeshan bold ku qortay ku dhuftay qoraalkan waa weynistay si marka si lamida qoraalkan waxa ugu sameeyay waxaan tagayaa format printer aan tagayaa double click ayaan siinayaa calaamadaas ayaa soo raacaysa oo brushka kan ayaa marka taas u saaraya marka double click ayaan ku siinayaa double click markaan ku siiyay marka wixii kii hor aan ku qabtay in lagu qabtay ayaan rabaa marka okay een hal mar aan soo tago aan mar kale copy iraad hal mar copy okay double click kadibna halkaan imow is wrong okay kan amar awo sagalkiisa and sar halad kadib marka day la kuriyo halkaan tag sida tan de waa ka marka wixii hadda aan ku sameeyo anoo double click ka siinaa ayaan ku sameysanayaa anagoo meel kale aadin ayaan day la kuuroon yahay ayaan day lahaas ayaan halad u saarayaa hadaan rabaa halaas korka uga saaraa kadibna board ayuu noqonaa oo waxa kii hore aan ku sameeyay ayaan kan ku sameyn karaa format loo isticmaalaa okay and waxaan umaleynayaa intaas casharkiina ku egyahay vinyl cream and waxaan ku baranay casharkiina maanta paste iyo deel kuuraya cut copy and deel kuuraya clipboard groups file iyo home tab casharkiina wixiina inshaalla waxaan ku baran doonaa font attributes aan ku baran doono halkaan noo yaala iyo paragraphs iyo waxyaabahaas aan ku baran doono oo waxaan geli doonaa markaan meeshii complex casharka noqonayo wixii hore basic ahaayeen hadda ayaan advanced gelina and channel ka subscribe aan haga academy subscribe saaro kamid noqo asxaabta sida dheeliga uga faa'iida halkaan niguna dhiiri geli binar cream and inaad deel ku run yahay aad motivation kaaga aad nagala qayb qaadato oo dhiirigelintaada la wadaagto aad iyo aad u mahadsantahay waan idin salaamayaa wasalaamu calaykum wa rahmatullah.